madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa shacabka Soomaaliland ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciid al-Fitriga wuxuuna shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay ilaashadaan midnimada dhexdooda isla markaana ay ka feejignoodaan cid kasta oo dhibaato ka dhex abuureysa madaxweyne Biixe oo amuurahaasi amuura ka hadlay waxa ka mid ah hadaladiisi bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sida la filayo arinta waxaan filayaa inay ciid noqoto عيد الفطر إلهي وما هذا إن عوين كبدن عافمات كوكوكي هاي نودا رواب كيبر واقضا فضل رمضان إلهي وكم هذا وحن أمان هم بليو يسلام دريا ومد الإسلام كام ميلي شوك تبع قارهان ومد السومالي لان قدو إيه ديبد وحن دريا سلاني هم بليو waxaan ilaahay ugu rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan oo ilaahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo iyo horumar ramadaantu waxay ku soo hayaa sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah dalkuna nabad yahay ramadaantu waxay noogu xiga oo yana soo socota sidee tobankii may oo maalintii qarannimada ah oo shan cisho ka dambayd noqotay haddii alla yidhaahdo waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 21-ka may bishaan ku jiro arrimahaas ay isugu keendaba yaalla waxaa ku sii xiga 26-kii juun waxa weeyaan arrimahooda muhiima dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida waa ilaahay mahadii intaas ku xigtaa si ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka isdaba joogiya ay noogu qabsamaan nabad qof wal oo muwaadina oo Soomaaliland waxa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa nabadiisa dadkiisa inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaad caruurtiisa iyo caruurtiisa ku ciidaan Soomaaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeena nabadeena walaalnimadeena maalmaha ciida tan fitriga ta 18-ka ta doorashada ta 16-ka juun oo isku wada xiga xarunka covid 19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa ilaahay naxariis jinaa ka horeeyay dad badanna inaga dilay oo dad badanna ku dhinteen in badanna oo dhibaatooyin caafimaad u geystay isagana ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu naga dulqaado oo caafimaad loogu bedelo hadda sidii hore uu ka saaran yahay hoos buu u socdaa isagana ilaahay ayaa naga kaxay waxaan ku soo koobayaa hambalyo ilaahay nabadda iyo horumarka iyo wadajirka ha inoogu wado sanadka sanadkiisana horumarintan ka ballaaran iyo barwaaqo ha inoogu gaarsiiyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسام السيد علي ورارك ورباهنت اس بي سي مقالة دهر قيسة abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e dahab dahab bay ila adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus